alla naxariistii jannaha ka waraabiye waxaa aaskaran xawaalaha baqe ee waqooyiga caasimadda Hargeysa loogu sameeyay xildhibaan Cali Sheekh Ibraahin oo ku magac dheeraa Cali Aareeye oo ka mid ahaa mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland xilal wasiirnimana ka soo qabtay xukuumadihii Soomaaliland soo maray. Dhowaan ayuu marxuumku ku geeriyooday dalka Turkiga, waxaana meydkiisa la keenay caasimadda Hargeysa. Waxaana jinaasada marxuumka ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland, hoggaanka golayaasha sharci dejinta, madaxda sare ee asxaabta siyaasadda, xubno ka mid ah golaha wasiirada, siyaasiyiin, xildhibaano, madax dhaqameed, ganacsato iyo dadweyne aad u tiro badan. Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa shacabka Soomaaliland ka tacsiiyay geerida ku timi marxuun xildhibaan Cali Aareeye. Waxaan dhammaan ka tacsiinaa Jamhuuriyadda Soomaaliland, waa shacabkeeda iyo ehelkii ka baxayba. Waxaan leenahay tacsi guud baan kaga dareenaa. Waxaan leenahay Ilaahay isaga rajo halis jannaha ka waraabiyo. Innaga dhammaanteen sabir iimaan Allah inaga siiyo. Sidaas darteed waxaan leenahay waa xildhibaan naga baxay runtii oo muddo dheer qaranka soo shaqeynayay. Waxaan waqtiyada hore wasiirka ahaa iyo muddo dheer ahaa xildhibaanka intaba. Shirgudoonka baarlamaanka Soomaaliland, hoggaanka asxaabta siyaasadda, siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro, aqoonyahan, madax dhaqameed, ganacsato iyo halduurka bulshada Soomaaliland ayaa xabaasha dusheeda kaga taariikhayay aqoontii ay u lahaayeen marxuun Cali Sheekh Ibraahin oo ku magac dheeraa Cali Aareeye iyo kaalinta uu dhismaha qaranka Soomaaliland kaga jiray. Waxaan tacsi u diranaa eheladiisii qaranka uu ka geeriyooday golaha wakiilada oo muddo badan ka tirsanaa eheladii. Ilaahay waxaan uga baranaa inuu innagana sabir yeeyo, isagana jannadii firtuuso ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo. Waxaan isa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo qaranka Soomaaliland waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu sabir iyo iimaan saadiq iga siiyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Ehelkiisii iyo qaraabadiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaan Soomaaliland dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Madaxweyneena Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan uga mahad celinaynaa markii xanuunkiisii uu ugu qaaday Turkiga, markuu tiisii noqotay u geeriyoodayna uu yidhi aas qaran ha loogu sameeyo Soomaaliland maadaama uu ahaa xildhibaan qaran. Waa xildhibaan howlo badan ka soo qabtay oo golihii wasiiradana ka mid noqday, xilal badan soo qabtay, xildhibaan golaha ka tilmaaman oo hadal cad oo hasaawo wanaagsan oo dadka isu soo dhaweeya ayuu ahaa. Dhibaan fikraddiisa la gaban ee siday tahay u sheega. Naf walbo way dhimanaysaa walaalkeen Cali Aareeye, xildhibaan qalan oo xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ka tirsanaa, maalintiisii buu dhintay. Allah ha naxariisto, maalin wanaagsan buu go'ay. Nin qaaliya runtii oo asxaab badan leh, oo dad badan leh, oo saaxiibo badan leh buu runtii ahaa Cali Aareeye. Cali Aareeye wuxuu ahaa nin aan hadalka la gaban, nin wuxuu ahaa horaan uga waramay maxaan ku rahaa historigiisi Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Qoyskii uu ka tegey iyo ubadkiisii iyo waxay sii dhaleenba dhammaantood samriya iman baan leeahay. Cali Sheekh Ibraahin Aareeye wuxuu ku dhashay Xariir, malcaamada 1957 bay ahayd. Markaan anagu qoranayna iskuulaas garanaynaayo isu galaas marayno 1957 buu wuxuu ku dhashay Xariir. Malcaamada wuxuu ka galay googti, dugsiga hoose wuxuu ka galay Quljeed. 1968 baan cammuud lana wada keenay, anna boom baan ka imidaysna Quljeed buu ka yimid. Laga bilaabo xilligaa ilaa markaan jaamacadda ka soo baxayna isku galaas marayn. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan saadiqa guud ahaan Soomaaliland, gaar ahaan qoyskii, caruurtii iyo qaraabadii iyo ehelkii. Laisweydiin maayo nin qaran buu hayo. Waxaa la odhan karaa dadka Islaamka oo dhan baynu ka tacsiyaday inana geeridiisa, waayo qofku noloshiisa mas-uuliyadda uu hayo ayaa kolba micno u samaysa oo leh. Marka xildhibaanka Ilaahay ha u naxariisto, hal iyo qaran buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay asxaabtii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo reerkiisii iyo cid kasta oo muxuu ahaayey ehelaba iyo qaranka Soomaaliland iyo labadii golaba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qof walba u dhimanayaa, cid walba waa u dhimanayaa. Geeridana waynu taagan nahay,
إلهي وحن وقبر إنا مرحونك ما أنت نجتهي إن إلهي نحرسي جنك ورابيو أنا مخيام وإن سامحنه إن حلبانك على نتي ونقول نتي نسامحنه تذكر كل كل ما وحب كل ذا الجنين نسامحنه ساحب سامحناك ونحن إن إلهينا هينجا أعوذ سيو خير كي سيو عقتي سين سمير إيمان الله كسيو إلهي نحرسي جنك وقبرنا damaan madaxweynaha Soomaaliland oo hore waxa ka tacsiideenayna gaar ahaan waxaanu ka tacsiideenayna qoyskiisii iyo ehelkii qaraabadii uu ka baxay marxuumku runtii marxuumka day wax badan baa lagu xasuusan doonaa oo nin wuxuu ahaa qaaliya oo wadaniyada jecel oo Soomaalilander ah ilaahay waxaanu uga baryayna marxuumkeena inaga baxay qaranka Soomaaliland iyo madaxweynaha Soomaaliland oo naga baxay iyo dadka af Soomaaliga ku hadlo dhanba nin ka baxay weeye ilaahay samadiyay maan xildhibaanka على رأي الله إن قصي دمن تما إن شاء الله تعالى وأن دعائنا إن إلهي الباب هذا كنا ذكفره إن إلهي تنبجي صدافه إن إلهي ونحرسته دس الله شيئا قف قاليه هو ضد كرنا قاليه بها إلهي سبحانه وتعالى سؤالنا هو دبي رأيو وحن تعسي جود عمرنا يا دمان وما درر سومالان قاله وكيله دكتور سنا عائلة دوكسو شيدو على رأي إن ضد كمان الله شيئا ماها nin magacweyn loo ahaa nin taariikh loo ahaa waxaan leeyahay ilaahay umada Soomaaliland oo dhan sabriyay baan ilaahay ka siiyo waxaan leeyahay ilaahay qabriga ha nuuro Cali waxaan ka tacsadeenayaa Soomaaliland oo dhan muwaadin wanaagsan ayuu ahaa wuxuu ahaa ragii Soomaaliland la soo bilaabay ee meesha fog kala soo qaaday ee inta la soo socon xoog badan baa dalka kaga jira ilaahay ha ka tacsaysiiyo si uu diray qoyskii iyo caruurtii uu ka geeriyooday aan Cali Sheikh Areye waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha geeyo ubadkiisa reerkiisa qoyskiisa Ilaahay sabri iyo baan ka siiyo goli maanta habaasha Ilaahay su'aasha u fududeeyaan u leenahay anuu waxaan ku xasuustaa wuxuu kamid ahaa Cali 39kii ragii qarankan dib u soo noqoshadiisi iyo nabadeyntiisi iyo dib u dhiskiisi ku haastay sanabo